اترك اثرا في دنياك. تمركي واي اودي وايين ان دلان خالد بن وليد وكلي وامد كميده تلمامها يا سيفوين كعدعد اي كوتوسيناي كالينتا مغلي او كغجري بولشديس ايو امدي خليغان نوليد ميد كلي او تلمامايا وحا او ليهي مركا ان دينتو الله سبحانه وتعالى ان هرتغو لينا ويديه سؤاشا ياد كغتيمي ادومديدي او يا مدح او غدغتي وحا ان كو جوابيا وحا ان مغلي ادون كاغي نبي محمد صلى الله عليه وسلم اسغو له سيف كميده سيوفتا الهي او كو سليداي غالدا وي خالد بن وليد هدبا نينكان اينو كشيكينينا وحا او كميده هوغامياشي يا عباقريدي دوني دا سومالي hooyadii iyada oo tilmaamaysa sifaynaysana waxa ay leedahay waxa aad ka khayr badan tahay kunin marka ciidanka dhexdiisa la joogo hadaba waxa aynu ka warramaynaa maanta saxaabigii weyna iyo geesigiisa majesta aha ee la oran jiray Khalid bin Walid bin Mughirat ayaynu ka warramaynaa waxa uu ahaa askari hogamiye daacadiimeed waxa uu ku guuleystay dhammaan shaqooyinka loo igmaday waana uu ka soo baxay waxa uu koobsaday dhammaan shuruudihii laga rabay inuu yeesho askari military iyo hoggaamiye ciidaneed waxa uu khibrad waayay aragnimo u lahaa noloshii uu ku noolaa ee saxarada aha waxa uu lahaa garaad habdhaqan wanaagsan go'aan adkaysi awood mas'uuliyad iyo daacadnimo waxa ku kulmay dhammaan tilmaamaha hoggaamiye uu yeesho tashiga diyaar garowga khibradda dadaalka dhiirigelinta dagaalyahannimada walaalinta iyo koornimaadka dhammaan waxyaabaha muranka keenaya iyo isqabsiga sidoo kale waxa uu ahaa diyaar garow goob kasta iyo goor kasta si aanay fursad yarna uga helin cadawgiisa intaa waxa aynu ku dari karnaa awoodda xeesha dheer ee uu lahaa inuu dajiyo qorshayaasha ciidanka iyo tabaha dagaalka sidoo kale waxa uu garaad iyo maskax badan u lahaa xeeladaha dagaalka iyo tabaha loo weeraro dhigiisa inagoo aynaan hilmaamayn furidiisa waxa uu ciidanka ku dhiirigelin jiray inay naftooda huraan maamul wanaaga hanka hayabada heegsiga fog iyo himilada dheer ayaa uu ku sifaysnaa Khalid bin Walid radiyallahu anhu waxa uu qoys ahaan ka soo jeedaa dad nasab iyo hayb ku dhexlay bulshadooda taasuna waxa ay ka dhigtay inuu lahaado sifooyin uu ku caanbaxo yaraateena cid isaga la mid oo lahaatay isdhuudhiga adkaysiga hal adayga mabda'a geesinimada garaadka oofinta jawaab celinta degdega iyo saameynta ballaaran ee uu ku yeeshay ummadiisa ayaa waxa ay ka dhigtay inay taariikhdu xusto kuna celceliyaan jiil kastaaba haybadii iyo milgihii uu lahaa Khalid bin Walid radiyallahu anhu sifooyinkaasi iyo qaar kale oo badanba waxa ay ka dhigeen Khalid bin Walid inuu noqdo hoggaamiye ciidan iyo xaakim ku guuleystay dhammaan shaqooyinkiisii oo dhan waxa uu awooday inuu gacanta ku dhigo hoggaamiyihii ugu weynaa ee Rome dagaalkii loo oran jiray Yarmouk kadibna waa uu islaamiyay waxaana uu ku soo biiray sufufta muslimiinta islaamka ya islaamka koorba waxa uu hoggaamiye ciidan oo ruuxiya waana looga dambay jiray dhammaan shaqooyinka iyo tabaha ciidanka iyo xeeladaha dagaalka hadaba yaa uu ka dhashay Khalid bin Walid Khalid bin Walid waxa uu ka dhashay reer loo oran jiray reer Bani Makhzuma waxa ay ahaayeen mid ka mid ah qabiilooyinkii reer Quraysh kuwaasoo maqaam ku weyn ku leh bulshooyinkii Carab iyo deegaankii ay ku noolaayeenba ragga reer Bani Khuseyma waxa ay ahaayeen qaar ku caan baxay sharaf iyo dadnimo Muqira bin Abdullah oo ahaa Khalid awowgii waxa uu ahaa mid ka ugu sharaf badan Quraysh waxaana uu lahaa waxyaabo badan oo loogu horreyn isaga kuwaasoo uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee sameeyay cid kalena aanay ugu horreyn waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee kabcada kabaha ka bixiya dadena dadkii waa ay joojiyeen inay kabcada la dhexmaraan kabaha waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee xadka khamriga ka jara xilligii jaahiliga dabeena xilligii islaamku yimina la oofiyay xadkii khamriga waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee ka jara xadka gacan goynta ama xadka qofku markuu waxado laga jaro
waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee jiriyey. Dabeedna Islaamku waa uu sugay waana la qiray in la sameeyo xadka gacan goynta. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dumiyey Kabcada si mar labaad loogu dhiso. Waxa uu ahaa ninkii ay Qureyshu jiri وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم وحاوا هجاميه قريش الدقال كيلو رنشري حرب الفجار نسبها وحاوا كتوتشي ذا رير كاس لشرفته يا مقام كوين كود حلب بالشدودة هدبا واكما خالد بن وليد كن يدي سوى على دها أبو سليمان خالد بن وليد بن مغيرة بن عبد الله وحاوا كده شيء qoyskii loodhan jiray reer Bani Khuseyme. Hooyadii waxaa loodhan jiray Lubaanata binu Xaaris ama Lubaanata Suqra bintu Xaaris. Waxa uu dhashay hijrada Nabiga sallallahu calayhi wasallam kahor 40 sano, balse taariikhyahanadu waa ay ku kala tagsan yihiin goorta uu dhashay Khaalid binu Waliid radiyallahu canh. Waxa uu ku barbaaray Khaalid binu Waliid deegaan jaahiliya oo ku caana madaxadayga iyo santaaga. أبهينا وحاو كاها مدحية هانتيلي خالد لكن سكما أو ملمين الرنكاس أو سامين بوحيكما أو يلان يا كإسلامي هدب قيسكي خالد بن وليد قفكي يقول هي كإسلام ولا الذي وحاو هانيكي لورنشري وليد إساقو لغو غفاشي دقالكي بدر سيدو كلا وحا إسلامي إسنا ولا الكيسي لورنشري هشام بن وليد وحانا إسلامي فتح مكة خالد بن وليد يا إسلام كور inta aynaan ka warramin islaamkii Khaalid waxaa ka horreysa inaynu ka warrano Khaalid iyo islaamka ka hor. Muxuu ahaa Khaalid islaamka ka hor? Maxaa uu sameyn jiray dagaaladii ay muslimiinta iswaajaheen intii aanu shahaada qirin? Iyadoo aynu ka warramayno geesinimada iyo ahlaadayga Khaalid bin Waliid iyo cadaawaddii uu qabay diinta islaamka waqtigii uu gaalka ahaa, balse marnaba kama uu qayb qaadin jir dilka iyo cadaabka dadka muslimiinta iyadoo ay reer Quraysh muslimiinta mustadcafiinta ha gumaysan jireen garaacina jeed, isagu kama uu qayb qaadan. Sidoo kale waxa aanu ka qayb qaadan aflagaadadii iyo caydii cadayd ee reer Quraysh Nabiga sallallahu calayhi wasallam u geysan jireen, isagu mar keliya kama uu qayb qaadan. Mana uu soo waajin dagaalkii Badr Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisa Khaalid bin Walid iyo dagaalkii Uxud. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Uxud waxaana uu ka mid ahaa dagaalyahanadii muslimiinta jabiyey ee ay waajaheen Khaalid bin Walid. Khaalid bin Walid waxa uu hogaaminayay midigta ciidanka Quraysheed. Nabiguna sallallahu calayhi wasallam waxa uu u diyaariyey ciidankaas shiishyahano ku takhasusay shiishka, tiradooduna ay ahayd 10 nin, waxaana uu hoggaan uga dhigay saxaabigii weynaa Cabdillaahi binu Jubayr binu Nucmaan. Dhammaan saxaabada uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam buurta saaray waxa uu amray inaanay ka soo degin buurta si kastoo ay wax u dhac. Intii uu dagaalku socday waxa ay hor istaageen ciidanka gaalada, fursadna waa ay ka heli waayeen ay kusoo gudagalaan. Nebiguna waxa uu ku yidhi ilaaliya dhabarka, haddii aad aragtaan iyada oo nala soo weeraray oo nala mariyey ha soo dhaqaaqina, haddii aad aragtaan annagu oo guulaysan oo qaniimaysanina halkiina ka dhaqaaqina oo ku sugnaada. Waxaa si toosa u bilaabmay dagaalkii, foodana waa la istaray. Waxa aanay saxaabadu ka gaadheen guul horraantii dagaalka iyada oo gaaladu yaaceen, muslimiintuna ay daba yaaceen. Intaa kadib waxa ay arkeen ciidankii fardoolaydii ahaa, markii la jibiyey gaalada ayay arkeen qaniimadii iyo waxyaabihii ay ka yaaceen gaaladu si ay uruursadaan, waana ay ku soo dareereen. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu oo markaa gaalaha ayaa waxa uu dhabarjabin ku sameeyey ciidankii xagga dambe saarnaa. 40 ka mida waa ay soo degeen, waxaana ay qaniimaysanayeen wixii ay ka yaaceen gaaladu, 10 kalena cagta ayuu mariyey Khaalid. Kadibna ciidankii muslimiinta ay kuwii hore eryanayaba kusoo jeestay, kuwii Khaalidna xagga dambe ayay kaga dhufteen oo cagtay mariyeen. Dagaalka Khaalid bin Waliid waxa uu muslimiinta ku sameeyey jahaana uu aargudaayey aabihii oo dagaalka lagu dilay iyo adeerkii. Haddaba Khaalid bin Waliid iyo islaamnimadiisa waa inoo yahay xalqada dambe.